maanta waxaan joognaa deegaanka walaalgoo gobolka Awdal waxa soo gaarsiinay deeq qashina oo ay soo direen walaalaha jeelada Soomaaliyeed ee Sweden taas oo ay fulinayso hay'adda qarni Afriqi oo anigu wakiil ka ahay oo iid madeen inaan hawsha fuliyo deegaankan walaalgoo waa deegaan aad iyo aad u ballaaran maantana wax laga qaybin doonaa raashin gaari doona ilaa 150 qoys raashinku wuxuu isugu jiraa sonkor saliid daqiiq timir iyo caano marka waxaan filayaa insha Allah in dadkan ka faa'iideysan doonaan walaalaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda Sweden waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka ajir siiyo taakulanta fiican ay soo geysateen aad baan nigu ducaynaynaa khayr baan nigu rajaynaynaa anuu laakiin mid baan dardaaray in isiin lahaa deegaankan walaalgoo waa deegaan beerley waxaan ilaahay idinka baryayaa oo ilaahay idinka rajaynayaa sanadkan roobka hadda ayaa fadhiyaha badan yaa ku faa'iideystaan deegaan adigu dadka caawisaan oo insha Allah maalin isku soo noqono idinkoo hore intaasoo harunaan hayna inaan soo geliyaan hayna dadka masaakiinta la siin doono saacadihii beeraha badaha maxaa ka idin keeno farshayda ka bixiyaan beeraha qodotaan marka dardaarankeenu waa xabsada ilaahay marka hore ilaahay xoojisa iyo beeraha qodotaan baahida waxaa ka baxaysaan beerina qodotaan kaashiiro lagu siiyo waxba ka tari maayo marka balanteenu soo sada maaha barajeenisa dadkan caawisaan waa rajeenina oo niima dad gaari soo kacaysan baran imika waxaan keenay gaari waxaan keenay raashina waa kuma siin wana ka gudoonay anagana wax laga yeelay saas islaamada jaaliyad noqono hadhow mustaqbalka meeshi tawaalaysan wax u tarno walaalgoo walaalaha Soomaaliyeed in soo caawiyo mahadsan